وردك دقاح هيا أدنا بتسجد إسردون كقرن كأي مجال هذا مقدشو مركل كلب هذا يسركال سرق وكتر سنة هيا أدنا دوليست الرئيد وكسو جيدة الصومالي لان حل مدحوينها الصومالي حسن شق محمود وكدر بضي معد محمد صلاة نلال يجيري إنه أجو كانوا ضد كي كدم بي إن اللي يبصدو كود كا هودا الصومالية أو أي كوبا أي بحسو هذا بقى ننكا للبحي أي مجلس إسر لغو الشيغي مبارك نور علي وحانا وكسو جيدة الصومالي لان قارا حان قبل كأوضل ننكا أي وحا صوغ لي راد iyadoo wili labaadi goobay oo haweenay ka baxsatay magaalada Muqdisho oo kaalin weyn ku lahayd in koodkan uu gacanteeda galo Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ay nabad sugida wado iyo masuuliyiinta Soomaaliland ka soo jeeda ee ka shaqeeya hay'adda dawladda Raidka oo cabsi xoogan muujinaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay wa maalinnimo ahad taariikhdu ay ku beegantahay 25ka bisha Febraayo 2024 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena magaalada Muqdisho waxa ka socda howlgal xoogan oo lagu beegsanayo dadka la rumaysan yahay inay kaalin weyn ku lahaayeen in la bixiyo koodka sirta hawada Soomaaliya loogu kala goosho koodkan wadan kasta ayaa haysta waana 4 ilaa 6 lambar sida ay sheegeen dadka hawada aadka u kala yaqaana iyo duulimaadyada koodkan in la ilaaliyo ayaa ka dhigan in sirta qaranka la ilaalinayo hadii banaanka uu baxna waxay tahay macnaheeda qofkii bixiyay in sirtii qaranka Soomaaliya uu gatay waana tan keentay in qalqal xoogan uu soo wajaho hawada Soomaaliya Soomaaliland ay qalab soo iibsato ayna tiraahdo Soomaaliland innaga hawadeena ayaa si gaar ahaaneed u maamulanayna dhawaan wareysi uu bixiyay madaxa dowlista rayidka ee hawada Soomaaliland ayaa wax uu shaaca kaga qaaday koodkii laga qarinayay Soomaaliland in muddo inay heleen isla markaana ay hadda sii xoojin doonaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in badqabka hawadooda ay ka shaqeeyaan wuxuu sidoo kale ku eedeeyay dawladda Soomaaliya amar qaldan inay siinayso diyaaradaha iyaga ay la hadlaan ee hawada Soomaaliland dulmaraya haddaba howlgalkii ugu dambeeyay maanta ayuu mar kale dhacay daawadayaal waxaana ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay gurigiisa ugu daateen sarkaal ka tirsan hay'adda dawladda rayidka Soomaaliya oo lagu magacaabo Mubaarak Nuur Cali oo sawirkiisa idin muuqda Mubaarak ayaa ka mid ah shaqaalaha hay'adda ee ka soo jeeda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Oodan waa qofkii saddexaad ee ka soo jeeda Soomaaliland ee muddo isbuuc ah dawladda federaalka Soomaaliya ay dabagal ku sameysay gacantar ay ku soo dhigtay waxaa kale oo xiran lix ruux oo isla Soomaaliland ka soo jeeda oo loo haysto dilka Allaha naxariiste marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo maanta lagu aasay Gabile haddaba daawadayaal ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo aad uga agdhow xafiiska taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa warbaahinta Muqdisho u soo gudbiyay in hay'adda dawladda rayidka Soomaaliyeed ay amar buuxa siisay hay'adda nabad sugidda in baaritaan ay ku sameyso hay'adda dhexdeeda amarkan sidoo kale waxa uu ka yimid wasiirka gaadiidka dawladda iyo hawada dawladda federaalka Soomaaliya Marwa Firdowso oo iyadu awood adeegsanaysa isla markaana doonaysa ceebta taagan in meesha laga saaro hawada Soomaaliyana ay noqoto mid la isku halleyn karo haddaba daawadayaal waxaa laga cabsii qabaa in maalmaha ama saacadaha soo aadan gacanta lagu soo dhigo dad hor leh oo Soomaaliland ka soo jeeda oo dhinaca dawladda rayidka ka shaqeynaya daawadayaal hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ilo wareetyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in aad loo baadi goobayo gabar lagu magacaabo Sagal oo ka mid ahayd shaqaalihii ay tababartay hay'adda ICOA ee UN ta hoos tagta laguna tababaray magaalada Muqdisho kana soo jeeday Soomaaliland oo iyadu baxsatay inta koodkan aan la bixinin horeyn u sii qaadatay oo geysay magaalada Hargeysa gabadhan ayaa nabad sugidda Soomaaliya aad u baadi goobaysa hase ahaatee si iyada loo helo waxaa la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo macquul ay tahay in ay kala shaqeysay helista koodkan dabcan koodkan la bixiyay daawadayaal waa kan maanta sababtu ah in qalqal uu galo hawada Soomaaliya laakiin dadku waxay isweydiinayaan ma arrin kale oo ka duwan ayaa jirta oo shaar dawladeed loo adeegsanayo dadka ka soo jeeda Soomaaliland oo la dhibaateynayo sababtoo ah dadka hadda koonfurta ka shaqeynaya waa dad u bareeray in ay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan halkii ay gobolkooda ka shaqeyn lahaayeen ama Soomaaliland ay ka shaqeyn lahaayeen marka daawadayaal arinta la yaab kale waxay tahay ilaa iminka dhinaca dawladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarayso
هول قلده صعدة لكن لين عم دحينها الصومالي حسن الشيخ محمود أيات طلبدين إن وقفر يوم مهد محمد سلاط إن وكانوا لما معلومات كست وسهل كرا إن لقبته قبل هسي سجل آه يو عدي أفضل ذي سي إن كورد كاسي أي مجالد هرجي سلا عدو هذا هو ذا الصومالي قلق الحوكن أي كجرا ما أنت مركل وحال سؤر لجليين إن شركة ديار ده هي تركيش ايرلين يو امارات ايرلين اي سكود الربين مانتا هو ده مقدشو لكن هي ادى دولست الرايد كمانتا وحي سو سارتي واربحين اي كوشي جيسو قبي اهام بان وركاس اي بين ابو ريهين تركيش ايرلين مقالة ده مقدشو حي اتماد على بسع يبر اللا اي افر ساعنا واي جوكتا مقالة ده مقدشو هلكا فلاي امارات اي اتمادو مقالة ده مقدشو تضو بسع اللا يسديد ساع يبر سقال ساعنا اي كتكتو مركا هيا دا دوليسة رايد كو حي الليه دا هاي اوهي كواد كيسان ايسا ان هوا دا صوماليا اي تاي مدلا يسكوها لين كرو داد كو دا ورق بين ابور كاحنا ايهين كوا دونيا ان اي موجيان ان تشويش لغو فوري كرو هوا دا صوماليا صومالي لان ايا داد بادن كياب ستاي مالميها انو كسو قدبني كدي مركي اي لها اللين ديار دا دورا اسلامر كانا اي اوشيغين مرحلة دا مركاسي جرتا قلب كان او يتوبيا اني سي سيلا امي سيني هاي waxaana dawladda Soomaaliya si looga baxsado in Soomaaliland faragelin ay ku sameeyso hawada Soomaaliya ay dawladda Soomaaliya sameysay in Thaicom ka ay dalbatay in laga soo hadlo halka markii hore raadiyaha caadiga ee diyaaradda laga soo xiriiri jiray diyaaradaha hadaba daawadayaal lama garan karo howlgalada socda iyo halka ay ku dambeyn doonaan laakiin dad badan oo midnimada Soomaaliyeen aad u jecel oo xitaa qaar kood Soomaaliland ka soo jeeda waxay u arkaan in howlgaladan ka badbaadis ay tahay oo dadka reer Soomaaliland si gaar ah aanad loo beegsanayo qof ka soo baxay deegaankiisa oo aan ku laaban karin dawladnimada Soomaaliya awgeed magaalada Muqdisho u jooga ugu shaqeynaya wixii xirfadiisa in la weeraro oo la jirdilo oo la dilo waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligan aan wanaagsaneen laakiin dawladda Soomaaliya looga baahan yahay wax kasta oo ay sameeyso in natiijada baaritaanka ay banaanka soo dhigto dilka allahuna xariistay Cabdi Nasir Muuse Dahable Soomaaliland waxay ku eedeysay laamaha amaanka gaar ahaan dhinaca maad maxamed salaad taliyahana wasugida iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu eedeenaya laakiin marxaladahaas oo jira awgeed daawadayaal hay'adda nabad sugida ilaa iminka wax war ah oo ay soo saareen oo ku saabsan xaaladda iminka jirta iyo howlgalada socda ma jirto nabad sugida waxaa looga bartay marka ay howlgal sameeyaan daawadayaal in ay durbadiiba soo saaraan war saxaafadeed weerarka ama warbaahinta la soo geliyo oo lagu sheegayo way cid la soo qabtay howlgalka nooca uu ahaa iyo qofkan waxa lagu soo qabtay ama weyn qofka maxkamad la soo saaro maadaama ay adana wad sugida ee sirdoonka qaranka ay iminka tahay hay'ad sharciyad leh oo wixii hore loogu sameen jiray aan loogu sameen karin walwalka jira waxa uu yahay in hadana wiilkan dhibaato loo geysto waxana uu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon u leh arimaha hawada laakiin lama garan karo sidoo kale in kiis gooni ah loo haysto iyo in kiiskii عبد الناصر دهبلي ودبت تاجي يعني تاني وحي قصو كردا معلومات كاسي مقالة ذي ندم به يعني نكو قصو قد بين دونا مقال كان هدي عاد هل كان لسه قرتي إن هذا صحاب هذا لسه وذاك يعني رجينا يا سيد وكلنا سبسكرايب لي قناة كنا جنب لك إن الفرتو سمر والبعض أنا قطو وفق وجوه ريا هلا يا معلومات كردا مسترن قصاب سن حال ذها إزدبجوجا قصو كردية سياسة Soomaaliya أو حلقان ملفن مريسة جارهان arinta dagaalka hawada ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaan daqiiqad daqiiqad halkan kugu soo gudbin doonaa maad sanadeen.